بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن هي الامر وين دعا لذا الدون كميل والبو اهد كجوكتان ويصل ميسا عيار تميل في عم بي مريسا هده يقوم معان تحي هي كبادة هده يقوم في عان تحي بل سياسة ده ايان ايجي دونا ماشا يوحمر ايان كبدر لنا كلا يسرق ربطا وهي لقي استياش داود ياش قيمة هي قرده وين لهاو ما لول بقى الدنيا ذاك جوك تان أرتا وحن يدل لنا مركلة كسر دوادة إس إم سي مجال هذا مقدشو وحاكو شري حسن علي قير رئيس الوزاري هو رئيس الصومالية شيخ شريف شيخ احمد تتكاسو دان قاركود ما جوغين ما يأدون كاد هالقري واي كي جوغي اكي مقام الشرك ودعا عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي عبد القادر عصب لي رقاسا شري وحي لا شرين حل ديبان نذي كامبين كمركي كجرين إلا المشرحين بي أهايين بدن كود أو عدد كسينا يي أو يكول أهايين بارلمك صوماليا ساحب بدودة أو قبيل والبالي أو تردودة بقول كرو نافيسا هذه قياستي بقول يشن بقول يتضبو بقول يسقال إلاي بقول يتوبان حل دمان مركا انتا سي مسؤول اي آن شاقي ليسو جيجيو ayay la shireen haddii raggaasina wad ogtihiin ee xasan cali qeyraan ahay ee codee abdirahmaan abdishakur baan ahay ee codee sheekh shariif baan ahay ee codee raggi xildhibaanada u codeynay haddana markii dambe tanaasulka markuu yimaaday codkayga meeshaas ku shub ay dhahayeen ayay wada kulmeen maxay ku ballameen waxay ku ballameen baa yaab leh حسن شيخ محمود ما فرحت قال لي شو وحي كل برلمان او يدهن برلمانكا حدين لا فرو ميكروفونات هل ججبيكو شقدا او غوريسا لا قبانايو marka labada xisbi la raba in la meel mariyo هرتا مايكروفون او لن هلا جبي مايكروفون كان قدوميها مرنا او كتلو مناي مرنا ماركيس عبد حاشي لو صوت دراي او معني واكادمي هذا الكوما فرنا وكو فرنا يا لالي يا هرتا كنتم غفولا كدكت مايكروفون كلجيس كو وعلى روحي عبتان بارلمان كلكانو يوحي وراقو يا قليمان يا ماشي لك انا يا ميسسك يا كراستا اسكو مالها لك انا فوضى سيدي كاي يا كدي عجرتي كراستا اسكو تماي هكذا ارتاح لي رباش ساسا يكوب الله مين انا قال لكن ما اوغي كراستا يا ميسسك baarlamaanka hadda yaal waxaan u maleynaa in boolal lagu la dhuujiyo dhulka maxaa yeelay keya 10 laga soo qaatay baarlamaanka Soomaaliya keya hadda ka hor kuraastay isku tumeen marka hadda waxa la yiri waa loo fakaray si aanay kuraasta isugu tumin kuwan isdhaafi maayaane waxa la yiri horta miisaska iyo kuraasta dhulka macnay boolaha lagu la dhajiyo marka waxaan u maleynayaa ما صهبو ميسس كاد بارلمان كيال كي يكراس تطالا كوسي دي كي مركي لجوغي افضد او انتكر لسواق هذا لا اسكتو مكرا ومعكا لكن عاقدها بيها اي قلمانتا اي وراقها اي مايكروفونا دا اي فيلوينكا مالو يسوو كيني كران هرتا ما اركي سي سيدا سيكو سو بارلمان رقاسي iyo 110 ka xil dhibaan ku dhawaad shirkii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ay ku qaateen Soomaaliya
intii labadan xisbi la meel marin lahaa oo xasan sheekh maxamuud oo dictator ah shalay aan la safnayn ya xis ballantii intuu nooga baxay wixii si oo dhan wixii oo dhan jeebka u gashaday intay u meel mari lahayd oo hadhowdiina annaga uu na layn lahaa ama uu na xirxiri lahaa taasi intay dhici lahayd xasan sheekh maxamuud waxa weeye ma arkayse makarofanada hala jajabiyaa la yidhi horta shirkaasaa meesha ka dhacay haddii makarofan jabiskaasi uu wax qaban waayena xabadda lagala hortagaa la yidhi xasan sheekh maxamuud luuqadda uu fahmayo waa xabad xabadda lagala hortago masiyaad baru ka xoog badan yihin maya sooma hubaysnin haa soomaalina wayna taageeraysaa soomaan hadda haa jaanisaan haysanaa soomaan haa xabadda sanka laga geliyo sidaasi ayay ku shireen marka horta ma arkaysa ciyaarta meel culus bay maraysaa ma sahlana oo kaftan maahan okay haddaan muqdisho marka dhankaasi dhigno kismaayaan aadaynaa marka ninkii ra-iisul wasaare xamse cabdi barre ahaa oo aada u taqaanaan waarikow iyo axmed madoobe iyagana way iswaraysteen oo kismaayo macnihii dhulka digli mirifle xoogga ay ku haystaan waxay yidhaahdeen axmed madoobe wuxuu yidhi xamsow bahashaan waan rogrogay ilaan beryahan kismaayo joogaa xamse cabdi barre axmed wuxuu yidhi bahashaan waan rogrogay waan rogrogay wuxuu yidhi bahashaan barako ma leh wax dan ah oo bahashaan noogu jira haba yaraatee in kuraastan la kala bedelo ma jirto xamsow idhegayso yaa dhahaya axmed madoobe niyow mareexaan waa curadka daarood godod baan ka galnay farmaajo waa ku digannay haddana warqaduu soo saaray waxaan isagoo muddo aamusan ayaan la meelmarin buu yidhi marka ugu horreysa mareexaan ayaanan eed ka gelin ninkaa farmaajo ah waxaan u diidan yahay midda labaad kablalax yaanala eersanin haddaan kablalax nahay soomaaliya iyagaa qayb ka qaatay in maanta god ay ku dhacdo haddaana la leeyahay aan ka joogno daaroodna ceeb yaynan usoo jiidin dalkii daarood yuusan eersanin soomaali weynna ma arkayse macnihii yaynan meel uga dhicin haddii dalka khatar la gelinaayo hawiya khatar ha geliyo annaga indhahaan ka dayno haddii labadan xisbi la meelmaryana marka ugu dambaysa biyaha annagay nagu imaanayaan waana lagu biyo keeni doonaa marka xamse waxaa lagu yidhi xamsow kursigan sidii shalay lagugu dhiibay u wareeji kursigan ma lagu dhiibay haa kursigan sidii shalay lagugu dhiibay u wareeji berri ka saa dambana qofkii u yimaada macnihii ha ku fadhiisto soomaali ah yaana la eersanin annaga adiga ha ka shaqaynin in kursigan la baabi'iyo kursiga hadda aa ku fadhidid ninkii ugu dambeeyey ee ku fadhiista haddana wax ka baabi'iyey ra-iisul wasaarenimada soomaaliya ha noqonin maxaa yeelay kursigan waa balance soomaaliya dowladnimadeeda dhibaataa laga soo maray waxaa la yabyabay 4.5 haddii hadda macnihii iyadoo soomaaliya cageheed aan isku taagin xisbiye aana u gudbin la yidhaahdo kursigii guddoonka baarlamanka macnihii awooddaa laga qaadi kii ra-iisul wasaarahana waa la nasaqaayaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenaa la samaynayaa waxay ka dhigan tahay dee siyaad barre 21 sano maxaan ula dagaalannay ilaan siyaad barreba wuxuu lahaa ma arkayse madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenuu lahaa waayo shirarkii masar lagu galay iyo carta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen soomaaliya way isku raaci weyday nin walba shaashadda inuu iska arko
انت افتي لقادايو قفي عود سيداسا لغو بلمي مركا حمسو اديك كرسيغان سومالي ملقو ديبتي ملقو ديبي ها سيدا لغو ديبي اوريج اي حان نسقين اديك هكا شقيمين هكو غربسينين حسن شيخ محمود هدي اجوكتبنا كرسيغان واللغا قادايا و اذا كشقينين نسقات ديسي هدي اكشقيسيت كرسيغان او معني نسقات ديسي اد قيب كقالتيدنا كلي اي كلي ما جوغيس الا كرسي هدي لا ترترنا ما جوغيس ادغو هدي ان لا ترترنا ما جوغيس او قف كلا كبدلاي وا قوريسو ديب ماركا معني انتي لو ايرسن لها او معني انغنا نلا ايرسن لها دانا دارود وهدنا ماركيس معني مريحان غضب غار ان كغلين سومالينا معني اين ايرسن لهي سومالي هداي غد كو دحايسو واكا معني 329 با او جوقت مانتي خل ديبانده لبدا اقل ايغا غد ها اسكو ريدان قيب بان كنا اما انغا بنانكاسي ان كا استاغنو هرتا احمد مدوبي sidaasuu u sheegay raisul wasaare Hamse Cabdi Barre markii sidaasuu u sheegayna raisul wasaaraha ida Cabdu soo istaagay Puntland oo amaan ku bilaabay Puntlandti ayaan dhawayd u lahaa macni waxaan qali yar oo Puntland oo weerar ku qaaday amaan ku bilaabay su'aal baan idin weydiinayaa walaalayaal Hamse Cabdi Barre isagoo Kismaayo jooga ida cad ma soo fariistay sifuran Puntland ma amaanay bisa ma amaanin laagama marmo dawladnimada ma yiri waa hormood ma yiri sheegade wayay hadana wax kala kugu kabaaya marka waxaan kugu kabaaya baarlamaanadii Cabdi Xaashi mar hadii baarlamaanka ay ka diideen inuu gudoomiyo si uu u hoosaasiyo labada xisbi ilaa waa nin habar awle yaa u fududeeyo baarlamaankii markay diideen ay dhahayn gudoonkeena ayaa nag shir gudoominaya cid kale ma ogolin kan aqalka sare marti waay martina haddii waa in ay edab u joogtaa buuqi daraad wad ogeydeen way maanta markaa maxaa taagan